waxaan ka jawaabahayaa oo meeshaan saxaafaduhu igu yimaadeen been abuur laygu been abuurtay oo wax aan jirin ah sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar waa ahlu baadin, qaar cilmu daahir bay ku hadlaan, qaar waxay ku hadlaan cilmu dhanni. Waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo warshiikhow saasaan aragnay, maxaa kala jeeda? Haddii qofa meeshuu rabo la aado, qofa meeshuu rabo u fasirto, hadda waxay noqonaysaa waxaa la keenaya wax mawduucii laga hadlayay wax ka baxsan. Galmudug waxa ay sheegtay in lagu soo qabto maadaama sida ay sheegeen dhif aad u geysatay rasuulka, arrintaas waaba taas aad waa ku ammaanayaaba. Haddayba xabiibka saas uxusuusan yihiin waa wax ka wayeyde. Haa, anigu meeshaan ilaa 9 sano baan ilaahay xuskiisa u fadhiyey iyo xabiibka salawaadkiisa. Marka hal qof oo galmuduga oo hoole ninkaasi waa fiican yahay maba maqle, ma maanta alla hidaaya kusoo dejiyey khayr baa sheegaysaa niyo. Haddaan dambaabay iyaguna tobadkii annaba tobadkii anahay ahay, taasaan ka leeyahay waa tobad, waa shay fiican. Laakiin macnaha haddii ay qabaan alaa ku gafay oo ku qaldamay aakhir xisaabtamayna. Waa tobaduna laxda kasta anig waajib igu tahay ilahay tobadka, ilahay u tobadkeena muminiintuna meel ku tahay. Walaac badanay arrintan magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka kacisay, bulsho badanaa kacsan Sheekh Cabdiwali. Arrintan waxay u baahan tahay in bulshada si guud ahaan la dejiyo. Maxaa ku dejin lahayd, maxaa dhihi lahayd oo warbaahinta kaaga gudbinaa? Horta waxay iga gudbinaysaan mataqaan bulshada mumin ilaahay baan ahay, waa isla jeclahay ilaahay anaha baakii waa ikaraameeyey ummadda inaan hanuuniyaan ugu yara maahane mamaan habaabiyo. Haddii hadda wax si iga noqdaanna hadda maraajicda iyo kutubtii iyo qur-aankii baan afar aad kasoo akrinayaayo macnaha isagaan u laabtaa. Marka yaa laygu degdegin sida rimadaheenu maahiyey.